xafiiska xeer ilaalinta iyo qareenada dhamaan way salaamayeen. Su'aalaha aniga waxa ii furan su'aalaha tooska ah in aan weydiiyo su'aalo in aan weydiiyo baaraha. Waa mahadsan yahay baaraha xafiiska antidhowrka. Baare, su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxay tahay sax ma tahay in Maxamed Cabdi Mukhtaar mas-uuliyadda agaasimaha guud uu hayay inta u dhexaysay 25-kii bishii 6-aad 2015-kii ilaa iyo 9-kii bishii 7-aad 2020-kii? sax ma tahay in Maxamed Cabdi Mukhtaar oo ahaa agaasimihii guud ee hore mas-uuliyadda xafiiskaasi agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada uu hayay inta u dhexaysay 25-kii bishii 6-aad 2015-ka ilaa iyo 9-kii bishii 7-aad 2020-ka? Waqtiga dambe ya waqtiga ugu dambeeya waxay leedahay 9-kii bishii 7-aad. Waa sax. Waa ma jirtaa in baaristaadu aad ka soo bilowday adiga 8-dii bisha 3-aad 2018-ka ilaa iyo 20-kii bishii 4-aad 2023-ka? Sax. Ma jirtaa in xafiiska ruqsadda shaqada ee ajaanibta uu qabtay dakhliga adigu aad qoraalkaaga ku xustay oo ah 15,602,206 qasnada dowladdana lagu shubay 2,652,900 lacagta la xaday la musuqay la dayacayna ay tahay $12,950,707 ah? Sax ma tahay? Sax waaye, waa bixintay ku qorantay. Ma caddayn kartaa eedaysanayaasha afarta ah ee uu ku jiro Maxamed Cabdi Mukhtaar mid kasta oo ka mid ah lacagta dayacaadda iyo musuqa iyo xatooyada ku maqan sida gaarka ah Maxamed Cabdi Mukhtaar uu u lunsaday muddadii uu shaqada hayay ee adigu aad baarista bilowday qaybta asaga uu ku leeyahay iyo qaybta dadka kale uu la wadaagayo ee kuwa maqan? Abukaad, waa mahadsan tahay. Maxamed Cabdi Mukhtaar, warbixinta xafiiska antidhowrka guud ee qaranka, bejka 9-aad, isla su'aashaas jawaabteeda ku qoran 3,604,900. 3,604,900 waxa ay ku maqan tahay Maxamed Cabdi Mukhtaar? Jawaabtaadu taasi miya? Mise Maxamed Cabdi Mukhtaar muddadii uu hayay mas-uuliyadda agaasinka guud ee wasaaradda shaqada ayay lacagtaasi maqnaatay oo mas-uuliyad miyay tahay? Mise 3,604,900 ayaa Maxamed Cabdi si toos ah asaga ugu qaatay? mas-uuliyaddiisa ay ku maqan tahay. Waa mahadsantahay. Waxaad qoraalkaaga baarista ku caddaysay in Maxamed Cabdi Mukhtaar uu ku sheegay adiga laftirkaaga in madax qeybeedka Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim uu ku xirnaa wasiiradii soo maray wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ma jirtaa? Sax waaye. Ma weydiisay Maxamed Cabdi Mukhtaar waxa uu ula jeedo isku xirnaanta madax qeybeedka iyo wasiiradii soo maray wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada? Ma weydiisay waxa uu ula jeedo waa isku xiran yihiin? Markii aan rabay inaan weydiiyo igmuusan jawaabin. Jaansi imuusi. Ma weydiisay adigu? Markii aan rabay inaan weydiiyo. Su'aalan ku weydiiyo. Ma weydiisay Maxamed Cabdi Mukhtaar isku xirnaanta isaga laga tallaabay ee wasiirka iyo agaasimo qeybeedkan ay isku xirnaadeen madax qeybeedka isku xiran yihiin? Ma weydiisay waxa uu ula jeedo? Abukaato, waa mahadsan tahay. Ma weydiinin. Waa mahadsantahay. Ma weydiinin. Ma weydiinin. Kadib uu hadal kala galay. Hadal kala galay. Haye, may ma rabino? Ma weydiinin oo kulahay. Maya. Waa fahmtay? Haddii aad weydiin lahayd, ma dhici kartaa in uu ku siin lahaa warbixin muhiim ah oo baaristaada maanta aad maxkamadda hor keentay wax ka bedeli lahayd? Baaristeedu wixii muhiimka ah waa ku soo qoray maxkamaddana soo gudbiyay. Maxkamadda soo gudbisay. Markii uu ku sheegay xogtaasi uu ku siiyey, waxaad isticmaashay kelmadda ah si kastaba ha ahaatee Maxamed Cabdi Mukhtaar wuxuu qayb ka yahay musuqmaasuq, dayac
إن فضوديسي مسؤوليات كأسوأ سوابي إن ومقيه هاي دخل إن سدح مليون لحب قولي أفركن وأهل عقد مقن مددي محمد عبد المختار وهاي حلقة جاسمها جود وزارة شغدي أرما بولشادة تاسي معنى هذا مية سن نقولين إن محمد عبد المختار أي سنجرين لعق وسي ولا كعة وإستجو أوقاتي يلا عكل وضد لقيب سدي ما يبان نقولش ما نقولش واحد قرال كهذا كحوستي إنه جرى قرال كتاريخ سنة دوبي لواتن كي بيش لحد لابد يكون لواتن كي كان صوب بحي الحفيز كان تروك جود يا قرنك كنا صعب سنة إن الجيران أهرموا قلدن أو كده سعلا حفيز كاسي أو حفيز كا شقلا فصد بحنت شقلا شغالها جانبته وزارة شقلا أهرم برشلة مجرتا أذيع أو عسكنا يو وربحن بارسات أو سمي حفيز كان تروك كنا تاريخ سنة دبي لواتن كي بيش لحد لابد يكون لواتن كي مجرتا مجرتا وربحن waxaad ku cadeysay in xafiiskaanta dhowraha uu soo saaray qoraalkaasi qoraalkaasi ay ku jiraan in ay jiraan arimo qaldan oo ka dhex socda xafiiskaasi sax ma tahay xafiisku xafiiskay xafiiska shaqaalaha xafiiska rusqad bixinta shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda in ay jiraan arimo qaldan warbixintaas ay ku cadahay arimahaasi qaldan ma waxaad ula jeedaa waxa la ogaaday musuqmaasuq ama xatooyo xoolo dadweyne oo uu mas'uul ka yahay agaasi maxamed cade warbixintaas waxaa ku cad sanad baariseedkaas khaladaadkii ka jiray hay'addaas ee loo gudbiyay hay'adda ma ka hadlay maxamed cade muqtar ma ku cadahay in arintiisa ay ku saabsan tahay khaladaadkaasi jiray musuq maxamed cade muqtar oo mas'uul ka yahay ma ku cadeed xilligaas aa ka hadlaysa abukaate xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxaa agaasimo wuxuu warbixinta la wadaagay waa maxamed cade muqtar oo ahaa agaasimihii guud ee ugu sarreeyay hay'addaas sidaa darteed marka xilli kasta warbixinada markii aan soo aan baarno warbixinada la diraayo khaladaadka intaan dadweynaha loo bandhigay ka hor waxaa jirta warbixin loo yaqaano warbixinta maamulka si khaladaadkaas ay u saxaan in lala wadaago dhammaan agaasimeyaasha guud ee hay'adaha dowladda waa mahadsantahay sidaasaa loogu diray marka warbixintaasi 2020kii la sameeyey ee qoraalkaasi kasoo baxay ma cadeynaynin in uu jiro musuq oo uu mas'uul ka yahay maxamed cade muqtar taasi way macnaheeda warbixintaas khaladaada ku jiray xafiis su'aashan ku weydiiyey baare waa mahadsantahay waxaan kaa rabaa khaladaadkaasi ma wuxuu taabanayay mas'uuliyad xumo iyo dayacaad iyo inay lacagtaasi 3,604,900 ay maqantay mas'uuliyaddeedan uu leeyahay maxamed cade muqtar 2020kii baarista hanti dhowrka ma kasoo baxday labada ujeedo way kala duwan yihiin warbixintaas ujeedada ay lahayd khaladaadkii sanadkaas jiray iyo ciladaha ku jiray way badnaayeen waa la wadaagnay agaasimaha taas waa ujeedo lagamana soo dhexilaayo 3 million waa sheegay sababtoo ah baaristaas maba qusaysaba 3 million baaristaana waa baaris taas kale ka duwan oo ka madax bannaan xataa fiiri xafiisyada ee xafiiska hantidhowrkooda ee qaranka ee hoostagaan labada baarisood isma hoostagaan midna waa baarista hoggaansanaanta sharciga oo compliance audit oo agaasimo gooniya leh middaana waa forensic audit oo maamul gooniya iyo madax gooniya leh xataa shaqaalahooda iyo waxooda xataa isku mid maaha taasna agaasim waxaa sameeyay xafiiska hantidhowrkooda qaranka oo warbixin sharci ah oo jirto tanna waa warbixin sharci ah oo jirto waana laba department oo laba waaxood oo kala madax bannaan waay mid kastana baaris gooniya sameysa haddaa marka isku soo raro oo iraahdo baaristaas xafiiska hantidhowrka uu sameeyey iyo baarista xafiiska hantidhowrka uu sameeyey waa tan 3 million loogu soo heli waay lagama helayo isku ujeedaba maaha marka xafiiska hantidhowrka laba baaris uu sameeyaa baarisna lacag uu kusoo saaro oo lacag xisaabaadkeeda u gala baarisna baaris kale oo dhinaca maamulka uu sameeyaa intaas maa ula jeeda baarista abukaat waa maadsan tahay warbixintaas hadda aad xiganaysid lacagaa ku qoran lacaga maaliyadeeda ku qoran warbixintaas oo laga dhexilaya qofka soo baaray anigabii laakiin waa heli kara xafiiska iyo ixtiraafsanaa laakiin warbixintaas khaladaadka ku jiray hadday noqoto kharashaad ama subject matterka ah waxay ku xiran tahay hadba hay'addaas khaladka ka dhex jiray ku xiran tahay baare yaa sameeyey warbixintaasi baarista odayga aad xiganaysa baaraha soo sameeyey ma sheegi kartaa maxkamadda ma u sheegi kartaa warbixintaas xafiiska hay'adda xafiiska hantidhowr guud ee qaranka uu sameeyey waxaa sameeyeen xafiiska hantidhowr guud ee qaranka
exactly ninki madaxda ka ah hadda kor kama xasuusta laakiin waa wax la heli karo oo xafiiska anti door guuda qaranka laga heli karo anigana halkan waxa u taaganahay warbixintaas maadaama anti doorki qaranka aan ahay wax kasta u baahan tahay inaan ka ka fikir hadda u baahato warbixintaasi oo hadda adiga aad leedahay inaad difaacdo anti doorka kasoo baxda difaaceeda aad u taagan tahay todobaatankii bishii lixaad 2020 ahayd wax lacag ah oo maqnaaday baaristaasi ku maqnaaday oo lagu soo saaray ma jirtaa miyahow awkaato maasanta meeshaan ani difaac horta uma taagnay inaan soomaalinimo iyo dadweyne xafiis qaran u shaqeeyaan u taaganay waxaad agaasimay maxamed cabdi mukhtaar aad qoraalkaaga ku xustay inuu ka gaabiyey inuu si dhab ah u qaato uguna falceliyo digniintii iyo cabashooyinkii kasoo gaaray waaxda agaasinka sharciga iyo xiriirka shaqaalaha isagoo ogolaaday in cabdiraxmaan cabdikariin ibraahim uu ku xadgudbo isla markaana uu ku takrifalo dakhliga dowladda sax ma tahay intaas sax waay su-aasha aan ku weydiinayo baara ayaa waxay tahay sidee suurtagal ku noqonaysaa adigoo qoraalkaaga ku caddeeyey in maxamed cabdi mukhtaar uu ku sheegay in cabdiraxmaan cabdikariin uu yahay sarkaal si toos ah ugu xiran wasiiradii wasaaradda shaqada soo baray oo uusan amar ka qaadin aad ku nisbayso inuu isagu ogolaaday inuu ku xadgudbo kuna takrifalo dakhliga dowladda sidee isu qaadanaysaa maadaama maxamed cabdi mukhtaar uu horey kugu sheegay in agaasimo qaybeedkaasi uusan marnaba ka amar qaadin ee si toos ugu xiran yahay wasiiradii wasaaradda shaqada ugu xiran yahay sidee uu u ogolaan karaa marka nin ku xiran wasiir ku xiran inuu dakhli uu tasarufaad ku sameeyo siu ugu ogolaan karaa maxamed cabdi mukhtaar suurtagal ma noqonaysa arrintaas mudane abukaato waa mahadsan tahay maxamed cabdi mukhtaar marka uu ii sheegayo in madax qaybeedkaas uu ku xiran yahay wasiir waa mar xafiiska hanti dhowrka guuda qaranka uu baaris sameeyey oo codsaday inuu maxamed cabdi la kulmo soo wax ugu ogaado arrimaha mas-uuliyaadkiisa muddadii ka horreysay maxamed cabdi warqad inuu soo qoray cabasho ah oo leeyahay madax qaybeedkan wasiiraduu ku xiran yahay imana hoos imaado ma jirin cabasho af ahna ma jirin balse taa cagsigeeda xafiiska hanti dhowr guuda qaranka baaris ay sameeyeen waxaa jirtay khaladaad adigaba hadda aad tix raacaysid oo horay ula wadaagay muddada baaristan hadda aan sameynay iyo muddada baaristaasna waqtiga u dhexaysay weliba xataa agaasimo kale ka dambeeyey haddana ma jirin in uu nala soo wadaago uu yidhaahdo war khaladkii aad soo sheegteen hanti dhowro ahaan waa tixgelinay waxbaana ka bedelnay ma aysan jirin shaqadii xataa hanti dhowrka uu soo sheegay waxba lagama qabanayo sideeday usii socotay marka ah mas-uuliyaadka ah wasiiruu ku xirnaayo kuu sheegay maxamed cabdi 300 waruu ii sheegi karaa laakiin waxaa kaga habboon inta aanan baarista u imaan hay-adaha dowladeed ka hor inay jiraan dhaliilaha iyo culaysyada iyo khaladaadka ka dhex jira inay la wadaagaan hay-adaha ku shaqada leh ka hor inta aanan loo imaanin warka aniga aan ku weydiinayo meeshaan uu ku qoran yahay adigana baarista soo sameeyey waxaadna sheegtay maxamed cabdi mukhtaar inuu kuu sheegay agaasi ninka cabdiraxmaan cabdikariin oo ah madax qaybeedkaasi in uu si toosa ugu xiran yahay wasiiradii soo maray wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada sax ma tahay intaas oo adiga aad soo qortay adigaba soo qortay arrintaas qoraalkaaga ma ku jirtaa in maxamed cabdi mukhtaar uu ku sheegay in isaga uusan hoos imaanin amarna uusan ka qaadanin oo uu si toos ugu xiranyahay wasiirka adigaba soo qortay abukaato waxaan abukaato kale objection keenaa qareenku ma aha asaga qareen caadi ah iyo waa codsaday abukaataha inuu hadlo maxkamadaa siisay hadduu ka soo dhamaado ayaa le abukaato cabdiqaadir waxay
waxaad difaacaysaa eedaysanaya maxamed cabdi muqtaar difaaci kiis kale waxa eedaysanayaal ka saddex eedaysan oo kale oo ka baxsan muwakkilkaaga abukaatu soo jeedintiisa waxay tahay maadaama aan qareenno wada nahay xaq waxaan u leeyahay inaan lagu xadgudbin muwakkilka aniga aan difaacayo waana xaq oo professional ho xaq qareennimo marka adigoo aan cid kale aan wax ka sheegin cid kale ku xadgudbin difaaca muwakkilkaaga aad u taagan tahay wakiilka tahay wixii ku saabsan muwakkilkaaga difaaciisa weydii markhaatiga maxkamadda waa maadsan tahay aniga muwakkilkayga waxa aan ka difaacayo waxay tahay qoraalladan uu soo saaray xafiiska antidhowrka qoraalka xafiiska antidhowrka uu soo saaray ma aha eed anigu aan soo diyaariyey oo lidku ah eedaysanaha koowaad oo cabdiraxmaan cabdikariin ah aniga ma aan soo diyaarin waxaa la soo qoray ee meeshaan ku qoran ee uu soo qoray baaraha xafiiska antidhowrka uu soo qoray hadday maxkamaddu leedahay waxba lagama weydiin karo hadday leedahay aniga maxkamadda amarkeeda inaan qaata diyaaran waay laakiin su-aasha aniga aan weydinayo waxay tahay muwakkilkayga haddiiba isaga laftirkiisa lagu eedaynaayo in cabdiraxmaan cabdikariin uu u fududeeyey inuu lacagtaasi dowladda oo dakhligii dowladda inuu dhaco haddii u fududeeyey eedaasi inuusan qaadan karin muwakkilkayga inaan ka difaaco maxkamadda horteeda maxaa ii diidaya hay waa wadan kara abukaat warbixinta hanti dhowrka maxaa ku qoran naskeeda dahayso Thank you.
سجال لمبرك أفراد وحقوقنا محمد عبد المختار وأنا عن غريان واي وحن ربا بارغراف كوهو سيسوما بارغراف كوهو مركز لغسوه قدبو بارغراف كاللواد إساقو هلي ورقد ما ملك يو بارستا وكان سلامة شرعيقة كمد أحفيز كانت الورا يقود قرنك يكو تاريقيسان انتاسي مركز لغسوه قدبو وحا او سيدو كالي كقابيي إنو سيد أبا أوقاتو وكان فالعليو ديقنين تي عبشوين كاكسوه قاري واحد أقاسي ما شرعيقة حرير في شقالها إساقا أو قلادي إن مدني عبد الرحمن عبد الكريم إبراهيم وكوحد قدبو إسلام كان كو تقرفالو دخل الدولة وقصوا حارونا حفيزك بحنت رخصة شغادة شغالها أجانب وزارة شغادة يرمى كل شيء هاي هو يدي مر وحا ماشي عسيكا عد مركا إن موكل كيغا إيادا لو هاجتو أما وحا لغو إيادينا إنو يهي إن أقول عادي عبد الرحمن إن عبد الكريم ما كفاية محكمة دونسك مركا عقسي ويدي انت أصوي وحا bare waxa hore aan ku weydiyay waxa uu ku sheegay aniga wakiilkayga wuxuu ku sheegay in Cabdiraxmaan Cabdikariin uu yahay qof aanan ka amar qaadanin maamulka iyo maartay iyo awaamirta agaasimaha guud aanan qaadan oo si toos ah ugu xiran agaasimaha guud ee wasiirka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada wasiirka waxaan ku weydiyay su'aal ahayd ma weydiisay waxa uu u jeedo si toos ah xiriir ula lahaa oo si toos ah ula xiriiray waxa tiri ma weydiin su'aashaas sidee adiga marka maadaama warkaas adiga aad soo qortay oo adigu aad sheegtay in uu ku sheegay wakiilkayga maxamed cabdi muxtar in asaga uusan ka amar qaadanin eedaysanaha koowaad cabdiraxmaan cabdikariin haddana inaad u nisbayso in asaga uu u ogolaaday cid asaga amar aan ka qaadan siduu uu ogolaan karaa in ay lacag lunsato intaas waa su'aashaan ku weydiin suurtagal ma noqonaysa arrintaas waa mahadsan tahay mudan abukaate suurtagalnimada ah inuusan ka amar qaadanin xilliga warbixinta xafiiska hantidhowr guud ee qaranka ee compliance auditka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada la sameeyey ee ku taariikhaysan agaasimaha markii email loogu diray khaladaadka ka dhex jiray hay-adda wasaaradda shaqada arrimaha bulshada qaybta work permitka jawaabtiisu ma noqonin ama kuma soo jawaabin igama amar qaato agaas madax qaybeedka ka shaqeeya arrinkaas xilligaas ka muusa dhihin muddo dheer kadib taqriiban 3 sano kadib markii baarista compliance auditka ay imaatay oo xafiiskan baaristan hadda maxkamadda hortaalo hadda halkaan u taaganahay aan sameeyneyne kulamadii lala kulmayay dadka caadiga ah zoom meeting lagu la kulmay oo video recorded aha wuxuuna sheegay inuusan ka amar qaadin marka warbixinta aad tixraacayso agaasimaha mas'uul qaran oo ahaa waxaa u furneed inuu soo jawaabo oo caddeeyo dhaho arrinkaas waxbaan ka qabanaynaa hanti dhowrka qaranka ay soo sheegeen laakiin cilladda jirta waxay ahayd igama amar qaato anigana ma magacaabin waa janis u furnay ahayd maysan dhicin markaan dabo hadda aan imaanay oo hadda maxkamadda a hortaagana sida hadda adiga baa meesha kaaga cad waxaa jiro mas-uuliyaad isku dhex lifaaqan oo annagana aan warbixinteenna ku caddaynay oo ah cabdiraxmaan madax qaybeed inuu wasiir la tacaamulo marnaba sax maaha asoo jooga agaasimihii waaxda agaasimihii guud intaba waa mahadsan tahay baare adiga waxaan wax kaa weydiiyay wixii adiga aad soo qortay oo keliya waana mahadsan tahay waxa su'aashaan ku weydiiyay waxa ahayd markii maxamed cabdi muxtaar uu ku yiri wasiirada uu ninkan si toosa ugu xiraya markuu ku yiri su'aal ma weydiisay isku xirnaantaasi waxaa tiri ma aanan weydiin kadibna waxaa ku soo eedeysay inuu asaga uu ogolaaday cabdiraxmaan cabdikariin inuu lacagtaasi lunsado waa mahadsan tahay maxkamaddu intaasi waxaan umalaynaya inay ila fahamto maran kusoo celcelinayo baare waa mahadsan tahay waxaan ku weydiinayaa muddo 5 sano ah ayay ku salaysan tahay baaristaada 2018 laga bilaabo ilaa iyo bisha abriil 2023kii ma jirtaa anigu waxaan qabaa qareen ahaan waxaan qabaa in wax baaris ah oo la sameeyey muddadaas 5 sano ah hay-adaha dowladda oo dhan wax baaris oo la sameeyey ma jirto maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas adiga waa mahadsan tahay mudan abukaate xafiiska hantidhowr guud qaranka wuxuu sameeyaa baarisya kala nooc ah waa jirtaa iyo ma jirto 5 sano baaris xafiis kasto xafiiska hantidhowrka hay-adaha dowladda oo dhan ay ku jirto wasaaradda shaqada arrimaha bulshada baaristeeda waa la sameeyey waana xisaab xirkoodan waa la soo sameeyey sida uu qabo sharcigan sharci la marsoodan 4-kii bishii abriil 1977 qodobkiisa 72 qodobkiisa 10aad
oo ah xisaab xirkaasi iyo waajibaad ka saaran adiga taas aad iga qoon badan oo ku shaqey waxaan ka rabaa marka sanad kasta shan taan sano ee lagu soo eeday eedaysanayaashan iyo kuwa kale maqal lagu soo eeday muddadaas shan taas sano ah ma jirta sanad kasta xisaab xir la sameeyay oo wasaaradda shaqada ay ku jirto oo adigu aad ka warhayso awkaato ma san tahay shanta sano ah ma yaa adiga intaas waajirta xisaab xir waa la sameeyay sanad kasta waa la sameeynaayay faldambiyada soo baxay ma soo bixin taas waa noo dambaysa ma jirta xisaab xir la sameeyay sanad kasta muddadaasi shanta sano ah mise waxaan galnay zamanul fitri ah oo aan la xisaabtamayn shanta sano ee la soo dhaafay shanta sanaba waa la sameeynaayay shanta sanaba waa la sameeynaayay baaris waa la sameeynaayay waa la sameeynaayay iyo xisaab sanadeedkii oo la sameeyay xafiiska dhulka uu sameeyay intaas oo dhan marka jawaabtaadu waxay noqotay in la sameeyay taasi haddii ay jawaabtaadu sax tahay oo in la sameeyay ay tahay ayna caddaatay in hay-adaha dowladda qaarkood uu ka jiro musuq xatooyo waxdabamaryeen uu ka jiro dayacaad ay ka jirto muxuu xafiiska hantidhowrka guud ugu gudbin waayey ayadoo la cuskan ay qodob ka 15aad ee xeerkan xeerka lagu dhisay xafiiska hantidhowrka lagu dhisay muxuu ugu gudbin waayey xafiiska hantidhowrka xeer ilaalinta guud inuu u gudbiyo isagoo waafaqaya qodobkaasi 15aad si loo oogo dacwad ciqaaba intaasi ma la sameeyey shan taasi sano oo la leeyahay mar kasta waxaa jiray tuhun iyo maaratay wax isdabamaryaana jirta la yidhi in lasoo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta loo soo gudbiyey waxaa dhici karto in maalmahaasi ama 2018kii in ay joogtay arrintu 10,000 inay joogtay maantana waxaad eedaynaysaan 20 milyanaa maqan marka miyaysan ahayn dayacaad xafiiska hantidhowrka guud dhinaciisa ka timid intii uu soo gudbin lahaa oo waajibaadkii isagu saarnaa iyo dayacaadda hadda lagu eedaynaayo eedaysanayaasha hadda maxkamadda hortaagan in uu kaga horeeyo hantidhowrka awkaate hadalkan dheer waa hadalkan ka ballanay difaac kuma jirtid su-aal weydii macnaha waqtiga inuu naga lumin oo aan waqtiga aan baaqaamino maxkamadda mas-uulka ah sidaa darteed su-aal weydii waa kaaga jawaabaa hadda su-aashii haddaan weydiiye meesha ay ku dhammaatayaan ya su-aashii haddaan weydiiye meesha baa lagu xiray laguma xirnay su-aal weydii laakiin cashar nooga bixin waa mahadsan tahay waxaan rabaa haddii xafiiska hantidhowrka uu sameeyey xisaab xirkaasi uu sameeyey oo sanadka uu sameeyey xafiiska wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha arrimaha bulshada ah ma ku soo baxday wax faldembiyeed ah oo xisaabtaasi 2018 laga soo bilaabo ilaa iyo 2023 awkaad waa mahadsan tahay wax musuqaha soo baxay ma jirtaa muddadaasi shanta sano ah oo maaratay adigu xisaab xirkaasi aad tiri waxaa soo sameeyey xafiiska hantidhowr waa ku soo baxday waana tana maxkamadda hortaal ayay ka socod su-aalaan ku weydiinaya adiga oo ah baare ah baare ahaan 2018 ma ka tirsanaad xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka haa waa ka tirsanaa haddii ay jawaabtaadu haa tahay oo waa ka tirsanaa ma uu sheegi kartaa maxkamadda hay-addii adiga aad soo baartay warbixinteeduna aad ka soo diyaarisay 2018kii ujeedka aan halkan u taaganahay ma aha maxkamaddana way weydiin kartaa xafiiska hantidhowrka qaranka waa mahadsan tahay ma haysaa oo maxkamadda ma la wadaagi kartaa warbixin baariseed uu xafiiska hantidhowrka guud uu ka diyaariyey wasaaradda shaqada arrimaha bulshada qaybteeda ruqsad bixinta shaqada iyo shaqaalaha ajaanibta sanadihii 2018 ilaa iyo 2023 sanad kasta xisaab xirkii la sameeyey oo laga soo bilaabo 2018 lana yimaado 2023 oo aad maxkamadda la wadaagi karto ma jirtaa awkaate macluumaadkaas haa ambumayad 2018 uu soo bilaaday faldembiyeedkani wuxuu socday ilaa 2023kii ma haysaa sanad kasta wixii ka soo baxay oo xisaab xir ah oo adigo aad gacanta ku hayso maxkamadda aa soo gudbin karta ma haysaa ma jirtaa anigu waxaan ahay maamulaha foransiga arrinkaas haa ambumay su-aashaan weydiin maxkamaddaa noo dhexaysa annaga 18kii ilaa hadda inta baarisyo lasoo sameynayo mas-uuliyiin kala duwan oo xafiiska hantidhowrka guud ee haa ambumaya waa haaya iyo ma haayo walaalow ma haayo ma haysto mahadsan tahay eeta xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey aad adigu maragga ka tahay oo aad maxkamadda hortaagan tahay ma waafaqsan tahay diyaarintii adiga qoraalladii adi aad soo diyaarisay iyo baaristaadii ma waafaqsan tahay eedaasi adiguna ma waafaqsan tahay shaqsi dahaantaada eeda abukaad eeda shaqa kuma lahan hantidhowra su-aal kale weydii marka lacagta 3 milyan iyo 640,000 iyo 900,000 ee uu ku eedaysan yahay maxamed cabde mukhtaar ee aad qoraalkaaga
إن كحستي إن لحدي مددي وأجسمه جود أها محمد عدم مختار أذيكم معدين كرت سنة كستا لعكت لحدي عدد كده ما دام سقال كي بيش التدوات لو تكون إلى واتنكي لقيت جوجي شغال لقيت جوجي محمد عدم مختار سديد إتوانكي إلى واتنكي بيش سقالات أيات ليه ده يسد حملين يولح بقول يأفر كون يسقال بقول أيكون مغن سنة كي لو تكون سديد إتوانكي سقال إتوانكي وحي وقاتي أما لعكتي محمد عبد المختار كل شيء سوى حكومة قناة محكمة ما هو شيء كرتا مركز اللي قتله 6000 مليون ها وعذيكرا مجرتا حلوريجين ما دام محمد عبد المختار حلك اللي قاعد سجال كي بيش التطوار لو كوني لو عطنك حلوريجين وجوب جوك حفيز كان تدور راح جود إل سمي مجرتا محمد عبد المختار وحلك سكو ريجين أيو وح معلومات ينقاله ينتدي وهاي ما ملك الوريجين مجرتا fiis kan dadur guuda qaranka waa ballaaray yahay shaqala kala duwan ay joogan way jiri kartaa laakiin aniga ujeedka halka u taaganahay ma aha ha aanbamay maxamed cabd muqtar lacaga loo haysta xil wareejin ma sameeyay ma sameeyeen maxamed cabd muqtar xil wareejintiisa ina aniga hadaana goob joog ahayn laakiin xafiiska hantidhowrka ee qaranka xafiisi kala duwan iyo waaxyo kala duwan loo yahay qof kamid u joogay hadaan ku dhaho aniga ma joogo waa jawaabteeda laakiin hantidhowrka way joogi karaan mana joogi karaan waa maasantay baar adigu xilwareejin aad ka warhayso maxkamadda aad u sheegi karto ma jirto xilwareejin maxamed cabd muqtar oo aniga maxamed faarax oo aan tagi ma jirto xafiiska hanti dhowrka uu goobjoog ka yahay xafiiska hanti dhowrka inuu goobjoog ka yahay waa suuragal inaad hubiyo u baahan tahay waa maasantahay ma jirtaa muddadii baarista aad ku jirtay in maxamed cabd muqtar aad adigu weydiisay wax dokumenti ah oo markaas uu isku difaaci karo ama isagu difaaciisa ayada loo haysto wax ka qaban karo adiga baaristaada aad weydiisay ma jirtaa ha waxa adeena uu ku soo gudbiyay maxamed cabd muqtar oo isku difaacay oo uu leeyahay intaas cadeyn aan ahaayo aniga uu lahay maxamed cabd muqtar xilliga wareysiga uu dhacayay aniga waxaan daawaday videogii wareysigiisa waxaana wareystay tiimkii ila shaqeynayay haddana maxkamadda hulkeeda ku jiro su'aalaha noocaas ahna marka la weydiiyay iyo jawaabahoodana abukaat waa wada helaynaa waa wax video oo recording oo yaalla waay waa maasanta waxaan rabaa inta aad ku jirtay baarista ma heshay qoraallo ka soo baxay xafiiska agaasimaha waaxda shaqaalaha gaarka ah iyo ajaanibta oo markaasi madaxa uu ka ahaa cabdirsaaq macalin cilmi kuna saabsan xisaab xir bille ah laguna caddeeyey dakhliga ka soo xarooday ruqsad siinta shaqaalaha ajaanibta ma jirtaa ninkaasi la yidhaahdo waagaasi 2018-2019 cabdirsaaq macalin cilmi ma jirtaa qoraallo asaga uu sameeyey xisaab xir ah oo mar kasta oo bil kasta uu soo gudbinayo oo gaaraya ilaa iyo 12 bilood oo weliba 2019 uu soo gaaray awkaad soo maasantahay cabdirsaaq horta anii shaqsiyan ma aqaano ma taqaanid dokumentiga hadda sheegaysana maarta inuu ila wadaagay inuu ila wadaagin waxaa jiro hal shay oo asal ah oo mar kasta la ogaan karo dowladda oo dhan waxay ka midaysan tahay sistemka loo yaqaano Somali Financial Management Information System oo maanta aniga hadda maxkamadda hortaagan hadday rabto maxkamadda inay cadeyso bishaan mushaarkayga intuu ahaa ID kaarkayga kaliya inay gelisay hore ka arkayso sistemkaas inta dakhli lagu soo xareeyay iyo inta kharashaad ka baxay waa wax public ah oo mar walba la arki karo lacagihii sistemkaas lagu soo shubay ee 2 million iyo somethingka ahaa warbixinta xafiiska antidhowr guud ee qaranka ku qoran tahay adigana waa arki kartaa maxkamaddan waa arki kartaa xafiis kasta oo danaynaya waa arki karaa waa soo sheegnay xafiiska ah hadda ma kuu soo gudbiyay dokumentigiisa walaalo ima soo gaarin mana arkin inta baarista aad ku jirtay ma heshay qoraal cabdirsaaq macalin cilmi uu soo saaray oo bil kasta xisaab xirkeeda oo 2018 ah oo lagu cadeynayo qarashaadka maartay ajaanibta ruqsad siinta ajaanibta wixii dakhli ah ee kasoo galay dhammaan lagu cadeeyey ma aragtay inta baarista aad ku jirtay isla haddaan su'aasha kaaga jawaabay haddaan kaaga jawaabay isla ayadii igu celisay haddana jawaabtii mar kale kugu celiyaa maya cabdirsaaq wax su'aal oo arrintan aad ka weydiisay ma jirtaa oo inta baarista aad ku jirtay ma ku soo maray cabdirsaaq inuu ahaa agaasimo waaxid inuu ahaa maya ma ku soo mana arkin maya 2018 waxaad soo baartay xafiiska
شقالها يمارس شقالها يعرف برشاد واحد إذا شقالها جانب تأذى بارس كسمي لو تكون إزديد توبان كا أجاسم واحد كده متقن سوما وقت كا بارس تأذى عيسو والله ماذا كون سدح إلا بعثنا كا أنا كإزديد توبان بارس ماشي إن أنت لو كون إزديد توبان بارس ما سمعني بارست وقت إذا عز والله ما تكون صدق إلا بعدها لكن معلومات بارست كحفيز كحنتدور كأوسمينا وحكسو بلاونه لا بد يكون إزديد طبعاً لا بد يكون إزديد طبعاً يا جاسم كأها واحدة من أشقالة الجانب تا لا بد يكون إزديد طبعاً ك هنا هو يا أبا هنا حسن سعدي إبر ما دام إستق أتصور حرتي حفيز كيسي ما تكتئي أو واحد بارس أمك صوصا ميسي واحد دوكمنت ماشى سيالو يا بارس هذا ما أرتى ما كنت تكتئ حفيز كاس اللي بارسات كا أحد السمينيني أجاسم محمد عدم مختار حلم أوسن هيني القذب كوادين ألف عن تربة قذب كلا بعد حفيز أجاسم موجود وزارة الشقة دي أرمه برشلة ليلة ما تكتئ هديتها واتري أجاسم عبد الله محمد علي أوجوجو أو شقينا يعني وتجي. مركا محافيز كاسو كوش قينجر وملك وكوش قينجر وملك. ما ورئيس تنا وورئيس. مجرتا أركيفي ذا ومارت وزارة الشقة ذا يعرف ما برشده أنت عطتك واحد دوكمنتيا أو لحريرو. محمد عبد مختار مددي وهاي مسؤولية ذا وأذى أتصور بارت أركيفي ذا سمجرتا ومعلومات عطكش. مايا. مجرت. حفيز كانت لورك واحد مسؤولات كسارنتاي إن هي أذاها أو بارو سيدا ميزانية دا يقاب كلو شقي يو إنه ولا حساب تما عدة ولا حساب تما ما أجاسمها جودة مسا وح ولا حساب تما أجاسمها ما ملك إيمالية دا عدة وستة وسا ولا حساب تما ما أجاسمها جودة كجرو مسا أجاسمها ما ملك إيمالية دا سيدا أذكر يهان كرتبة ما جع حفيز كا واحد تدور قف كستا أو مسؤولية هانتيدد هايا هذا الدولة كشقية هذا نقطة هانتي مغورتا هذا نقطة هانتي غورتا أو أي دولة لها أما قيب دولة كلا لها حيل كودونها هاي حفيز كواجبات كيسا قرن الله إنما إنه كشقية إنه كشقية وما سنتي بار وما سنتي واحد نوش يكت أذيو إنا تهاي هانتي دورة إنا تهاي ماشي هانتي أي جفتن أذيو مسؤولة إنا كاسارنتي سامتي هنتي ذا دولة أوردن حفيز كهنتي دور كجودة قرن كأو حي مسؤولية كسارن تهاي هنتي ذا دولة أوردن إنه إلى عليه أنا جو حن قيب كهاي قيب تا قيب أكتر أنا جو هل قفاء أنا جو مركا واحدة عن كتر سنة هاي مسؤوليات كحفيز كاس إيه إدمر أنا مسؤولية ذا قالة حتى سالم حتى حفيز كان تدور جودة قرن كأو حنتي دور حق قرن ككم تلا إنا محكمة تجو أو أنكيس كان وربحين تحفيز كان تدور جود مسق أسمه محكمة أنا عاود تجو حنتي دور يال كلا أو لرجيا بقاركود إنا إيه قبرة بدين هنا جرو حدنا شقين كلا وضان وما سنتا بارك مركا وحن أمسنا جريتان كحفيز كاسي مسؤولية دي سأنت صدنا أنت مدة دعوة أنك جرني هذا نفهمني مركا ما أنت أديك مسؤولية أديك صارنات oo ahayd in aad ilaaliso hantidaasi iyo la xisaabtanka masuuliyiinta dawladda ee ayagu maamulaayo hantidaasi maamulaayo maanta marqaati aad ka tahay in maxkamada horteeda aad ka marqaati tahay in hantidaasi la lunsaday in aad ka marqaati furto oo kaliya u taagantay Soomaa wamaasanta abukaate masuuliyadda xafiiska hantidhowr guud ee qaranka ee shaqaalihiisu way cadahay taas hadda isku ma haysano warbixinta xafiiska hanti dhowrka uu soo diray maxkamadda horta la waxaa ku cad 20 milyan iyo 900 ee jajab inay ka maqan tahay baaris la soo sameeyay oo lagu sameeyay hay'ada kooban oo dawladeed waa maasantay bas intaas ay u filan waxa tiray waxa kaliya ay ku saabsan tahay hantidaasi in oo baaris la sameeyay wasaaradda maaliyadda iyo maate bangiga iyo maxalliga immigration ka oo ay adda socdaalka
iyo wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada afartaas hay'adood ayaad baaris ku sameysay soo ma marka aan ka hadalno warbixintan xafiiska hor ee maxkamada hortaalo waan ka hadlayno ha marka aan ka hadalno afartaas hay'adood ee baaristan qoseysa iyo sanadka bisha maaj 2018 ilaa 20 abril 2023 intaas oo qoseyso afartaas hay'adood waxaan ugu hadlaynaa 20 afartaas meel hay'adood markii aad baaris ku sameysay waxa idin soo baxday 20 milyan sax ma tahay ها لباتن مليون سجال تقريبا كو إلى تن مليون وجد جبير ديمان كو إلى باتن روح ير ديمان صح متى هاي إن لبدا قاسمة لعقت هذا مركز لسكوت داره إن هاي لبوا يتو مليون لبوا بقول تدواتن لبوا كون يبقول إلى باتن دولار أو آه سديد مليون وعبد الله آه يا سدح مليون أو آه محمد عبد المختار صح متى وجد كا لبدا قاسمة من العقت يسوى صقر وجد كا هذا سكوت داره يسوى أشا ماشي أنا سؤال أنت أصلاً ها أنت أصلاً كل شيء وقت سؤالها اللي سودينا هن نقدان سؤال موضوع على حل سؤال حين تاب كم حسن وقت كنا وانا قالوا ما وانا الوجه وريدا ما حضر كنا وكوريدا إن شاء الله واحد ما حمد وما سؤال شو اللي يدي هاي ما يوجد جواب دقيقة أبو كلا كمان سؤال هذا موضوع هل حررته محور نتابته العقد حساب وحن كاد لين حساب والله هايست أنا موكل كي الله هايست حساب تاسي أنا كاد محكمة ما يوم معنا عدني محكمة وحكامة جوجين وحن كنا هذا محور كشيك محور كان شيء غير baare ma ku cadahay sida hadda maartay baaristaad adiga aad ku cadeysay 8 milyan iyo 3 milyan oo maartay labada agaasimo ku kala maqan iyo labada kale ee ah agaasimo waaxidyada oo maartay 12 milyan iyo 6 milyan intaas markii la isku daro waxaan ku soo koobaya waxay noqonaysaa 32 milyan 388 iyo 3,507 lacagta ku maqan oo kaliya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada kaliya ayaa waxay noqotay 32,388,307 sidee suurtagal ku noqonaysaa marka lacagaha afarta hay'adood ku maqan 20,932,507 say ku noqonaysaa say isu waafajinaysaa adiga wamaasanta awkaate lacagta guud ee maqan ee xafiiska hantidhowr guud ee qaranka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada uu soo sheegay waa warbixintay ku qoran tahay waa 12,900,000 agaasimaha lacagtaas 12,000,000 ah tusaale ahaan agaasimaha hadda aad adiga qareenka u tahay muddexileedkii uu joogay waxaa ka maqan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada lacag 3 milyan ah iyo 604 604,900 ah lacagtaas 3 milyan ah waxaa la qaybsanaya oo la leh mas-uuliyadda xilligaas asigu u joogay dadkii ka hooseeyay oo warbixintana ku cad oo hore aan soo sheegnay mi fahanta ugaad dad la qaybsanayo oo aad warbixintaada ku cadaysay oo maxamed cabdi mukhtaar 3,604,900 la qaybsanayo oo aad warbixintaada ku cadaysay ma jirto laakiin waxaa la cadeeyey oo maartay meesha ku qoran isaga iyo dad kaloo maqan oo aan la ogeyn waxa yihiin iyo cadadkooda aan la ogeyn inay wada qaateen inay mas-uul ka wada ahaayeen 3 milyan maqnaansheeda iyo dayacaadeed intaasaad sheegtay 3 milyan muddexileedkii agaasimaha guud uu ka ahaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxay ka maqan tahay lacag 3 milyan ah mas-uuliyaddeedana asigaa lahaa in hanaanka loo shaqeeyo uu bedelay heed lacagta dowladda u dhacoto warbixin iyo control sax ahna uu ka sameeyo wamaasanta waxaad sheegtay in dhammaan dokumentiyada aad baarista ku sameysay waxa aad u cuskatay oo dhan inaadan kasoo qaadin wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada sax ma tahay wax dokumenti ah oo arkiivi ah oo ay leedahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada inaysan jirin sax waa dhammaan dokumentiyada aad ku eedeynaysid oo aad caddaynta uga dhigaynaysid oo adigu aad markhaatiga ka tahay hadda in dhammaan aad tahay kuwa aad kasoo heshay hay-adda socdaalka jinsiyada sax ma tahay sax waa waxaad qoraalkaaga ku sheegtay in uu sameeyey dayacaad inuu sameeyey oo waxba uusan ka qaban digniintii ay siisay hantidhowrka guud ee qaranka ee ku taariikhaysneed 27-kii bishii 6-aad 2020 sax ma tahay 27-kii bishii 6-aad 2020 baaristii la sameeyey oo digniinaha laga siiyey oo wax loo tilmaamay iyo qaladaadkii loo tilmaamay inuusan maxamed cabdi mukhtaar uusan waxba ka qaban sax ma tahay ereyga digniin
waxna ku eedeysay markay noqoto aniga hanti dhowrihi qarankaana ma asuuxay inta asuux fiiri waqtiga ha ma aragtay inta asuux ma socdaan aan aador een warbixintaasi oo 27 bisha 6aad 2020 waa jirtaa Soomaa ha een in maxamed abd muxtar 9 bisha 7aad 2020 in shaqada laga joojiyay waa jirtaa Soomaa dabcan dokumentigiisa waa leela meeqa u dhaxeeyso 27 bisha 6aad iyo 9 bisha 7aad meeqa maalmood u dhaxeeyso warqadii ee xilka lagu joojiyay ha waxa soo dhawaa oo anaa ku siinaa haysta wa maasanta waxa ugu baahan su'aashu igu cali warbixintii adigu aad sheegtay in uusan waxba ka qaban ee ku saariixisnay 27 bisha 6aad 2020 ee kasoo baxday xafiiska anti dhowraha ee dhamaan qaladaadkii iyo ciladihii ka jiray maamulkii oo markaas mas'uulka ka ah maxamed cabdi muxtar inuusan isagu wax talaabo uusan qaadan waxna uusan ka qabanin ee maxamed cabdi muxtar muddada u dhaxeysay waqtiga xilliga laga joojinayo shaqada ee shaqo joojintaas lagu sameynayo taariikhdeeduna ay ahayd 9 bisha 7aad 2020 meeqa maalmood u dhaxeeyso baarista natiijada ka soo baxday iyo inta muddo oo maalmood ee uu hayay asiga mas'uuliyadaasi marka laga saaro 2 luulyo laga saaro ujeedka aan gudub dabcan maalmaha u dhaxeeyay maalmaha xilka marka laga joojiyay iyo inta agaasimaha kale aan la magacaabin meeshaas aan u socotaa waa ku fahmay ujeedka aan gudub intaasi oo adiga aad ku soo eedeysay maalmahaasi maxamed muxtar ma lagu eedeyn karaa inuu wax ka qaban karay baaristaasi la soo sameeyay natiijada loo soo gudbiyey ilaan waxa meesha ku jiro 27 bisha iyo 7 bisha 7aad 9keedii intaasi waxa u dhaxeeyso iyo muddadii feestooyinka marka laga saaro maxamed cabdi muxtar ma lagu eedeyn karaa muddadaas maalmahaasi 27 bishii 6aad lawo kulli labaatan goormaan xilka laga qaaday waxa xilka laga qaaday 9 bisha 7aad damaadkii bisha 6aad iyo bilowgii bishii 7aad awkaate waa mahadsantahay maalinta xilka laga qaadan soo qoray warbixinta xafiiska anti dhowr ku qoranay maalmahan kale oo aad daldalayso maxaa kaga jawaabi karnaa ma mas'uuliyad qof kale leeyahay rabtaa inaad muwakkilkaaga saarto su'aalaha su'aashan adiga ayaa waxaa qoraalkaaga uu ku jiraa in dhammaan qaladaadkii la sheegay ee ku taariikhaysnaa 27 bisha 6aad ee xafiiska antidhowrka uu sheegay ayuusan waxba ka qabanin taasina waxay keentay in hanti la lunsado intaas ayaa qoraalkaaga baarista inta adiga aad ku soo sheegay nuxurka su'aashaadu waxay tahay maadaama qoraalka adiga aad sheegtay ee digniinta ah iyo qoraalladaas la siiyay qaladaadkaas inay jiraan 27 bisha 6aad ay tahay 9 bisha 7aadna laga qaaday xilka laga qaaday ayadoo ay soo gashay feestooyinka ay soo gaheen mas'uuliyadda inuu wax ka qaban waayo ma qaadi karaa maxamed cabdi muxtar intaas waa bas ayay ka joog maalmo waa intuu dhaxeeyay muddadaas kooban wax ma ka qaban karaa masuxu 9 maalmood oo ay ku jirto feestada 2 luuli ay ku jirto okay waa ku fahmay wax ma looga qaban karaa waa maasanta mudan abukaate waa maasanta mudan gudoomiye wax ka qabashada waxay ku dhici kartaa xataa 2 daqiiqo inuu emailka uu leeyahay kusoo jawaabo oo yiraahdo war muhiimadda iyo waa laga qaban karaa maxamed cabdi muxtar ma kuu sheegay in shaqada laga joojiyey asbaaba ma kuu sheegay shaqadaas lagu joojiyey abukaat waxaas ma qusay wuxuu loogu joojiyey